إلهي بمهدله مهد ودم إلهي بوسبناته سبحانه وتعالى أنت كدب وحنو مهنا غيا وفتي العرس كسعود حنانة حولها أيه قابل يشو وسير كحيين كوسارة حنانة حولها يروب أجاسمها جود حنانة حولها دكتور أحمد علي ماح أجاسمها واحد عافيمات كأحمد دمان حبناها كلا بمها له وحويان لصعدة ميديها هذه حق السلام يا سلام إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرحت بالله رب هي إن ما أنت أنا نقصو دويو كوانك عاصمة هرقيسة ركنهان تينا وارهن لو بحنا أو شني منا أهمر كي يجوه الرئيسي أينو يمادان مدحضو waxaa kale oo si joogta mar walba noogu yimaado oo hawlgalo falgalo oo wasaaradda kaliya waxa weeyaan aan marnaba ka qoob qaadin kawaanka laamaheeda waxa weeyaan fayadhowrka laamaheeda Allahumma salli ala Muhammadin qaabilsan caafimaadka xoolaha marnaba runtii nagama qoob qaadaan iyagu gelin hore iyo gelin dambena way joogaan xogaal buuxana way u yihiin kawaanka iyo hawlihiisa كصعدة سلا أوديت وانو مهندقيا وعن كلنا مهندقيا لما وحويان ميدياها ما أنت وحويان ليقولنا نلتشوا يقول بنا يا وركيجن هل كان ما أنت أي نشوف نواك وانك عاصمة هرقيسة وحا أنهم تي أقابل سنة هاي أنا وهذا هاي شركة ما عندك إن أنا جالسينه أديك عاصمة هرقيسة كارهان هيربكا إن أنا جالسينه دمان من هدال إلا سريبدها إلا حافظها دمان إن أنا وحوين مقالدي وأدو بالعرطي إن أنا دمان وذا جالسينه وأنا كنت لو ني أفر قاري إن كانوا وحنو مرينا سيدي طبعا قاري هوش أسيو هول أظفر بالعرنا هذي عافيمات هاي هذي تهي وحوين بيه هذي تهي الليلكي هذي تهي وحوين سكورتيجي وأي نقل غيب قادته دولته هوسية عيدن كيدو iyo dhamaan saldhigyada waxa weeyaan macallin Haaruun iyo kuwa ku soo dhawba aad baan dhamaan ugu wada mahadnaqayaa amaha dawladda halkan waxay diiga socota shaqada hilibka inspection-ka xoolaha haday tahay oo in muddo soo socotay taasi oo markasta ay ka hawl galaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha waaxda feedhowrka hilibku shaqadu waxay ka soo bilaabantaa saylada oo lagu soo baaro inspection-ka anti-mortem inspection-ka kadibna xooluhu waxay soo galaan iyagoo warqadii caafimaadka xoolaha sita ama shahaadada caafimaadka xoolaha kawaanka ay yimaadaan halka waxa kula wareega dhakhaatiirta xanaanada xoolaha inspection-ka qaybta ku qoran gelinka dambe kuwaas oo ku wareejiya maandeeq ilaa intii ka soo xidhmeen xooluhuna halkaas ay ka soo hawlgaan marna shaqada xanaanada xooluhu hoos uma dhicin baaritaankeedu halkii meel ka si wanaagsan ayay maraysaa agaasimaha guud ee iminka shaqada gacanta ku haya agaasimo waaxididu kormeer joogta iyagoo midiyo jooga iyagoon jooginba way ku sameeyaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa waftiga culus ee nooga yimid wasaaradda xanaanada xoolaha ee uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda caafimaadka iyo isku duwaha gobolka waxaan leeyahay ma aha markii koobaad ay soo kormeereen hawsha socota ee wasaaradda ama hawsha halkan ka socota waa shaqadii ay mar walba billaha ama bishiiba laba jeer si kaliisaan ugu iman jireen hawsha meesha ka socota waxaan leeyahay anoo ku hadlay magaca feedhowrka wasaaradda xanaanada xoolaha halkan waxaa ka hawlgala tiim shaqo culus haya tiimka waxay shaqadooda ka bilaabaan sida inantii kawaanka ay idin sheegtay Fadxiya waxa ka soo bilaabmay siilada waxa lagu qabtaa baarida hore labada duhurnimo marka xooluhu soo diyaar garoobaan inay yimaadaan kawaanka dhakhaatiir baa baadha waxay ka baadhaan dhammaan wixii aan qalliinku ma garanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha aanay fasixin oo ah kii bukay kii dhalayay iyo kii dhadiga ahaa ee aan gaadhin da'da qalliinka intaa marka laga soo hubiyo ay soo calaamadiyaan dhakhaatiir checkina oo dhakhaatiirtii post-mortem-ka ahaa ee halkan ka hawlgelayay ayay dadana hawshii la wareega halkan markii ugu yimaadaan iyaguna waxay ka checkmaan wixii intaa soo dhaafay intaa markay ka reebaan way karantiimaan markay karantiimaan waxa bilaabanta hawsha qalliinka markay bilaabanto dhakhaatiirtu waxay halkaa ka jaan qaadaan in ay haddana dhammaan raqdii ama neefkii la qalay ay hubiyaan caafimaadkiisii intaa kadib waxaa sanadadan dambe soo kordhay oo dhakhaatiirtu ay soo kordhiyeen in ay
gaadiidka lagu qaado ay si joogta ah marka la guro iyo marka la keenaba ay ma garanaysa ay jeekimaan oo ay baaraan waxa si joogta ah dhakhaatiirtu ay u baaraan qalabka iyo goobta lagu qalo iyo nadaafadinta goobtii lagu qalayay ka bacdi marka oo ma garanaysa barqinkii ku dhamaato shaqadaasi sida uu bilaabanto ma garanaysa 2 duhurnimo ilaa barqinkii ku dhamaata ay wadaan dhakhaatiirtaas waxaan leeyahay wasiir yaagaasime waaxid iyo isuduwaba hawsha meesha nooga socotaa waa taa waxaan doonaynaa inaanu sii dardargelino oo inta ka sii casreyno oo ma garanaysa ka sii ballaarino waxaan idinka mahad celinaynaa kormeerka joogtada ah iyo garabka aan la garab taagan tihiin si hawsha loo qabsoomi lahay marka waxaan salaamayaa maandeeq wasiirka agaasimaha guud isuduwaha iyo unitka ajar loo sameeyo kawaan waxaan loo sameynaa caafimaadka mujtamaceenna inaynu ka ilaalino wixii xanuuno uga gudbaya dadka xoolaha iyo dadku xanuuna isugu gudbiyaan baa jira in xanuunadii nooca ahaa aynu horta ka baadhno mujtamaceenna baynu markaa uga wakiilnaa marka kale waxa weeye xoolaheenna laftoodii ayaynu ogaanaynaa neefkeenna caafimaadka qaba iyo neefkan aan caafimaad qabin waxaa kaloo jirta xooluhu xagga caafimaadoo keliya marka laga tago xoolaha meesha sayladda la keenaya ee qaliin loo keenamay ama dhoofinta marka la yidhahdo iyadu waa gaar oo iyadu waa mahamkii uun laakiin marka la yidhaahdo xoolo qaliin ah daabaxaadii baa la qalayaa waxaa la qalayaa kii dhalaysay waxaa la qalayaa kii bukay waxaa la qalayaa kii xanuunsanayay inaynu waxaas oo dhan inagu waxay markaa shaqada ka soo bilaabmaysaa sidaa ay dhakhaatiirteenu noo caddaysay sayladda neefkii lagu reebay halkaa ee sayladda lagu soo reebay halkaa lagu soo reebay ama neef dhalaya ha ahaado ama neef xanuunsanaya ha ahaado oo oogadiisa xanuun ka muuqdo ama neef markaa dhibaato kale ka muuqato ha ahaado halkaasa lagu reebaa halkaa marka lagu soo reebo waxaa jirta culays badanoo ka jira culayskaas wuxuu yahay neefkaa meel lagu hayo qofkii marka la siiyo qofkanu dee neefkaasu keensada marka neefkaa la reebo meeshii lagu hayn lahaa dhib badan bay ka taagan waayo qofkiina ma hayn karayo inagiina meel baynu ku hayno mahayno qofkii baa lagu celinayaa beri ka maalin wuu kuu soo celinayaa haddii aan haddana inspectionkeennii iyo hawsheennii aannu halka ka sii wadin kii aad halka ku reebtay halkana la soo gelinayaa ila qofku lacag baa kaga baxday waxaa laga yaabaa inuu biilka reer dhan dee utaa biil iyo carruur dhan ugu masruufiyey qofkii ma celinayo laakiin inagu waynaynu mar walba aynu ahaanaa istaanbay istiri ka wada ahaanaa maandeeq nafaqo waxay ahaday iyo dhakhaatiirteennu waynay istaanbay oon la odhanin neefiisa loogu soo diinay way mar walba laga taxadiraa caafimaadku waa qaali waynu odogsoonay waxaa haddii caafimaad la waayo dee waxba ma jiraan hilibku amba kawaanadu waa meelaha caafimaad darradu ay ka iman karto si ilbirsiir uga dilaaci karto waxaa kaloo jirta dad baa jira had iyo goor dhul baa jira axsaasiya oo aan ahayn in laga hadlaba mar walba oo markaynu muwaadiniin nahay aynu muwaadin tahay qolo dad kasta adduunyadan meesha dhaqaalaheeda lafdhabarteeda dhaqaalaha wuxuu ka sameeyaa xamlo dacaayo wanaagsan wuu qariyaa wixii dhib ee ka jira iyo wixii markaa wuu qarsada inagu waxaad moodaa inaynu xagga xudhan ka shaqeyno waxayna wanaagsan ma sheegno shalay halkan markan aynu joogno maanta shalay maynaan joog waynu isla wada garanaynaa halkan sida ahayd waynu garanaynaa gawaadhidana may jirin dhismahanu ma jirin nadaafadan iyo dhulkanu ma jirin inaynu ka sii badanno mooyaane inaynu ku caysanno oo ma la yidhaahdo meelaha nin kursiistu iska soo fadhiisto iska intuu ka soo kaco ninuga warramo oo la yidhaahdo waxa weeyaan saasaa la yidhi oo sheekadu dabeeta halkaa iska marka inagu muxaafid iyo mucaarid mar walba waxa weeye danta qaranka waynunu wada adeegnaa waynu dhinac iska wada taagnaa aynu ilaalinaa maaha in dacayad laga doono maaha in siyaasad laga doono waa wax arrimaha qaldan bay ka mid tahay kawaanida iyo baxjaradu maaha waa meelaha lama taabtaanka midda kale waxaanu garan kari lahayn war lafbada barteeni dhaqaaluhu waa xoolaha waynu ogna bitroolka say nooga qaalisan waayo waxaan bitroolka laga isticmaalinba kun wax baynu ka helnaa caanaynu ka helinaa hilib baynu ka helinaa muqmad baynu ka helinaa subag baynu ka helinaa harag baynu ka helinaa
isagii nool baynu dhoofinayna meeshu dooni noo tegaya way noo daaqaya bisool ku socon may wala qodaya inta soo qalab kaaga baahan yahay daryeel wanaagsan bay nooga baahan yahay inaynu deefkeena daryeelo oo bay nooga baahan yahay ninkii reer miyiga iyo dadkii noo hayina inaynu ilaalino oo aynu ku ilaalino oo aynu isku garab taagno aynu ka yeelno waynu ognay wasaaradda xanaanada xooluhu waxay heegan u tahay danta iyo ilaalinta ummadeena caafimaadka dhinac walba ama horumar noqoto ama ha noqoto caafimaad ama ha noqoto sidoo ha noqoto ayuu in heegunahay mar walba ka qayb galay way dhalaysaa hawshu waa hawl ballaaran lama wada koobi karo godolooyin baa soo baxi kara waa la dawaaliyaa maalin walba meed waxaynu heegan u nahay in mar walba daboolo wax walba aynu qabano waxa inta inoo soo dhaafay waxa raacinaya maxjarkuna waa kawaankoo kale waxay nooga dhoofa xoolaha dhoofka halkaasaa lagu baaraa taas waa ta kale maxjarada aan ku soo dhawaado maxjaradu ayaduna waa sidaas leh xoolaha dhoofka laynoogu baaraa wax la baaraa ayaga neef caafimaad qabaa tago neef oogadiisa iyo korkiisu u wanaagsan yahay waxa la baaraa xunuunada ilmaqabatayda ayaa laga baaraa wixii xoga maxjarada iyo wasaaradda isla haya waxaad moodaa in qolooyinkeena meelaha ka hadla inay yidhaahdaan waxba lama hayo xog lagama hayo wasaaraddu wax qabto 95% baynu maxjaradaas waxaa ku shaqeeyaa systemka iyo sharciga iyo nidaamka dowladnimada iyo ka wasaaradda ku shaqeynaya waa private sharciyeena inaga siinay insaasana ku shaqeynayaan ku xukumaan dadka nooca yiraahdana waxaan leenahay war dadka been haw sheegina aqoontuna maaha haddaad istiraahdo waxa qoranayaan qofka hebel aqoon uma le waxa afqalaad aqoontu miya maya waa intuu qof bay bigashaayeen la taarnage waa intuu ay bigaliyo qofka waa xirfad aqoontu ta kale waa xirfad laakiin aqoontu waa al-ilmu inda Allah ilmuga ilaahay baa leh qof waliba imka reer Soomaaliya xoolo aqoon buu leeyahay midka ka taaqaad يا حرفضة بركة هلا كلا سعر. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساكتو halkan waxaan ku maraynaa wafdi oo hogaaminayo wasiirka xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga oo anaguna qayb ka ahay oo aan ahay agaasimiye guud waxa kale oo nagu weheliyaa agaasimaha caafimaadka xoolaha isuduwaha gobolka Maroodi Jeex dhammaan shaqaalihii u qaabilsanaa kawaanka ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga runtii waxa weeye hawshani waa kormeerkeenii joogtada ee caadiga ahaa oo ugu kurgalaynay habsami u socodka hawsha ay shaqaalaha wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ay ka wadaan hadday noqon lahayd kawaanka iyo sayladda ma Hargeysa oo qura dhammaan waddanka guud ahaanba run ahaantii markii aan imi kawaankan muddo iminka laga joogo bil baan filaya waxyaabo badan baa iska bedelay iminka oo runtii aan ugu hambalyaynayo qolada maandeeq oo runtii isbedel saaka ii muuqda halkan oo ay ka mid yihiin bulaacadii oo dib loo dhisay ay ka mid yihiin iyadoo la kordhiyey meelihii lagu gowracayay xoolaha ay ka mid yihiin gawaarida nadaafadooda waan soo eegnay waxyaabo badan way jiraan marka shaqo la bilaabo ee way yeelanaysaa dhaliilo yar yar wax walbana waa la saxaa wax walbana waxaanu ku cibro qaadanaynaa ba xageenu ka soo bilownay ninkii garanaya halkii lagu qali jiray xoolaha siday ahay imika siday tahay marka waxa weeye mar lama wada gaaro hawshu laakiin waxa weeye waa talaabo mar walba talaaba la qaadaa si horumar loo gaaro ruuxaanta waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha gaar ahaan qoladan ka shaqeysa kawaanka iyo sayladaba waayo hawsha ay hayaan waa hawl qaranka Soomaaliland oo dhan daan oran karayo waa hawl aad u muhiima waayo waxay ka shaqeynayaan caafimaadka dhammaan dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada madaxda Hargeysa waayo marka laga soo bilaabo ilaa sayladda ilaa xoolihii oo la qalay ilaa beerkoodii wixii waxa soo dhan bay eegaan si loo hubiyo bal neefkaasi inuu caafimaadkiisu taamiyo marka ay ogolaadaan ay ogaadaan xaqiijiyaanna inuu caafimaadkiisu taamiyey ayuun baa la soo daayaa bal ka warraba maanta inagoo aanan haysan
inamadaa iyo hablaha yaryar ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarinta kalluumaysiga dee caafimaadkeena halkuu mari lahaa waad garan karaysa laakiin alxamdulilah waxna way dhiman yihiin waxa dhimanna kolley dee waanu aragnay waynu soo kordhin doonaa laftirkeeda